oo dalka oo dhan camimay oo aad u culus ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu abaartaan ka qaado inagu bini aadmaynu hay wax kasta oo qabanaa waxa tari maayo ilaahay baa gacan soo intay ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu umada dhibaato ka qaado oo ilaahay roob khayr qaba madar khayr qaba ina siiyo dalkii dadka inoo barakeeyo taas waa naga duco waan ka midaysana laba qodob baan isla soo qaaday mid waxa abaarta iyo doorashada mid waan isku raacsanahay doorashada xukuumadda xisbiyada dadweynaha dhammaanteen inaan u guntano oo inaan maanta waxba kala harin oo loo midoobo oo fadhiga loo kaca abaaraha oo dadka loo gargaaro waa ka midaysana waxaan filayaa qof wal oo soomaaliland damirlen inuu taa nagala midaysan yahay taas waa inoo ballan dhammaanteen waxaana hormood ka noqonaya xukuumadda warbixintayada xukuumadda intaanu ka waraynay xisbigana waxa weeye xukuumaddu horena dadaal badan bay uga gashay hadday ceelo la qodo tahay qaar la hagaajiyo hadday tahay gurmad raashin hadday tahay gurmad dhar dhaxaneed dadaal badan baa la galay laakiin dee baahidaa mar walba ka weyn haddana intaan ognahay xukuumadda waxa u qorshaysan inay xoogga ugu badan la saaro ceelo la qodo haddaba waxaa la qorsheynayay in booyado badan la iibiyo waayo biyaha la dhaaminayo biyihii kuwii kareega ka qaadisnaa in booyo badan xukuumaddu weygan iibiso oo meelaha dadka fogfog loogu dhaamiyo in la qoondeeyo miisaaniyad dadka xooluhu ka baxeen ee lagu soo ururiyo meelaha biyaha ah in raashinkii dhowrka bilada soo socdana inay xukuumaddu qoondeysa miisaaniyadeedana ugu jirtana waa iyana waa jirtaa intaasina waa iga war oo in xukuumaddana inteeda weliba xisbiyo xaafid iyo mucaarid dadba waa ku daba joogaynaa xukuumaddu inay hawsha tallaabooyinka ay qaaday weliba sii xoojiso doorashada baasha xukuumadda saasaan uga heshiinay iyo mucaaridba in loo gurmado abaaraha mucaaridku waan ugu dhaliileen xaqna way u leeyihiin inay nagu sii dhaliilaan ay ka kacaay oo naguwaabiyaan xaq bay u leeyihin waa laga qaadanaya ta doorashada laba ra'yi ayaan maanta isu keenay annagu haddaan xukuumadda xaakimkii nahay waxaanu istaagnay mowqifka ah waxa inoo haya doorashada waqtiga la goynayo iyo ka hadalkeeda guddiga doorashooyinka commishonka qaranka iyagaana xaaladda qiimeyntooda iyagaana ku dhawaaqa kara sidaa hala yeelo kaasaan u hogaansamaynaa haddaanu xisbi xaakimka iyo xukuumaddaba markaa xilkaa aanu dayno dhiman kalaa commishonka wixii raayeena iyagaa lagu kordhiyo qolada kalena tugtaa ka duwan bay keenaan waanan ku ixtiraamaynaa waana dow xisbiyadu mararka qaarkood inay raayo kala duwan kala qaataan waxaanu sidaa isla ogol lahay dhammaanteed in aynu ka talino wixii dalkeenna wadana iyo umaddeenna mar walba inay ta koobaad noqoto mas-uuliyiintii qaranka inu nahay odayaashii axsaabta madaxdaaba inu nahay ummaddu inageyna soo eegaysaa waa inay mar walba waa la sidaadi doonaa see la yeelaa waa wax la ima doono laakiin mas-uuliyadda marar baa loo midoobaa wixii dhibaatay qaranka inaynu wixii dalkeennaas wax u taraaya iyo dadkeenna uun aynu arrintan isu keenno taana waa isku kalsoonahayn waana ku niyadsana markaa labadaa mowqif iyaguna mowqifyada way sheegay annagu waxaanu istaagnay waxa le wixii doorashada ku saabsan ra'yiga ha lagu ururiyo commishonka go-aan kariigaan ka sugan annagu xukumadarka waa dhaafkara weyn aad iyo aad ba mahadsantay wasalaamu calaykum waxaad u tartan bisaa madaxtinada soomaaliland ee 1975 ilaa 1984 waxaa soomaaliya ka jirtay abaartii daba dheer dowladdii maxamed siyaad bare oo dhibaatooyin u geystay soomaali guud ahaan laba sano ayay fasaxday ardaydii iskuullada oo la yidhi abaarta ka qayb qaata soomaaliland dadka gemi ku xilay abaartaas waxay u eg tahay tii dabadheer idigoo hogaamiyaal dimuqraadiya oo umadiida sugaysa miyay suurtoobaysaa in dhibaato abaar oo noocaa jirta in dalka laga qabto doorasho halkaad u nici leedeen oo dadka u baaq leedeen intaanu inta waan arkay intaa muuse u sheeg wax walba waxaan ka horumarinaynaa abaarta gurbadkeeda horena waa loogu jiray haddana waa lagu jiraya annaga waxaana nagu sheegaydin waxa aynu talageyna howlaha qaranka waa la kala leeyahay annaga waxaa leenahay wax walba ha laga hormariyo abaarta horena waa ugu jiray qolo aan labadii bilood u dambeeyey diyaaradii horeer yurubba ka degin baa nagu canaana se looma gurmanin abaartii annagu dadka waa dhex joogna dacal hadal cana waa wada annaga ani walba ugu xogaarsan waan ku raacsanay inuu abaarta wax walba uga hormarino hase yeeshee arrinta arrimaha qaranka ee howlaha badan hay-adaha kale leh waxaan u baahanna wixii ra'yi lahaa de in la mariyo commishonka in commishonka laga guuro ma hadde anagu intaasaanu taagana diyaarna waan u nahay xukuumadii xisbiga marnambaroo baanu ka nahay gurmadka abaarta gudoomiye waxaa la leeyahy xukuumaddii madaxweyne axmed sinaayo
وزير بدن وكمدي مدكرن بدلبانيان يدكون الله موقفات كل دوتين وحقل صبح يورر شيء جاية المدعون أحمد سلاية الضلبضي إن حلك وكذا جو سيل عكور يشيا هذا كنا تاسع واحد اللي ولعك واحد حد كله ورك سوا ورك ورياش كشة كسر مفرشت مدحوير كرسي كسب شو جاية ومدحوير دورتي محكمة بحوتي إن لا ترى مالتها دور شلا يسقون ما بدل كاره وأنا كل جو أذني وقرر صدي قل هذا معارض في واحد يقول دربانك الطبير المحكمة الوجوي واحد اللي يحيدون تقارن كتر سام بلايلي ولا كتر يلا الله مرايا هاي أذا قابلسا والنمبر ما واحد كده كير سير بتبادلنا سير وقول منه يان نتهل جواي فايز الجور يدي على ثراء أنا كم بقى سوا يور مرايا تذكر وقول منه والسلام عليكم ورحمة الله.